bsm illaahi waqafa asalaam ullahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacaalada adduunka meel walboo aad ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahinta southern media co-rporation oo loo soo gaabiyo s m c tiamka s m c iyo joogta colos kooxda maryland aha ku heysta mahad salaad taliyaha ciidamada nisa iyo madaale cawad waxaan rabnaa guddoomiyaha <muchas> gobolka banaadir madaale inaan la hadalno sirna aan u sheegno laakiin waxaan ku hormarayaa guddoomiyaha gobolka banaadir habeen hore markuu wareegaayay oo meelaha habeenadan oo dhan uu wareegayoy oou ula uleynayay hoteel buu galay oo hoteelada muqdisho ka mid ah hoteelkaasi waxaa la yidhaahdaa xareed oo ku yaalla xeebta liido hodheelkaasi wuxuu ku arkay labiiyo toban qori iyo tuutaha ciidamada hadda muqdisho lagu daadiyey ee madaxweynaha keliya hoos taga oo imaaraadku tuutahaasi ayuu meesha ku arkay booshash marka ninkii hoteelku wuxuu weydiiyey war waxaan maxay ahaayeen wuxuu yidhi anigu ammaanaa la igu dhiibtay hoteelkana macnihi qof baa qol ka degan meeshaanu wixiiisku kaydsadaa mkaan u kiradaydan fiirsanayaabuu yidhi ma dhici kartuu yidhi waxa weeye qalabkan waa qalab dowladeed waxaan madaxweynaha ogeyn meeshaan ma shaqaynayaan markii dambe ninkii hotelka wuxuu ku yidhi madaalow haddaa rabtid qaado ninkii iska lahaa isagaa ku soo wici doonaa ama ka tag sida aada jeceshahay yeel madaale wuu idaawanayaa ama uu idaawo doonaa hubkii <chat> wuu qaatay labaiyo tobankii qori waa tuuta gaar ah oo ciidamadan hadda magaalada inay xasiliyaan loogu talagalay taliyana aan ka amar qaadan xasan sheekh maxamuud keliya hoos yimaada wixii markuu qaatay waxyar markuu socdo madaale telefoona loo soo diray telefoonka waxaa usoo diray mahad salaad waxaa lagu yidhi madaale miya ahaa hoteelkaas maadaa tegay xareed haa hubka maadaha soo qaatay iyo booshashka iyo tuutaha haa saaxiib meeshooda ku celiyali madaale wuxuu ku yidhi ciidan aan taliyana ka amar qaadan aan madaxweynaha keliya madaxweynaha keliya ka amar qaata sideebaa tuutihii hoteel shibil leeyahay u oolaan karaa intaan oo qori intee ka keenta adiga ni wuxuu yidhi aniga madaxweyne ma aqaano taliyaha sheegaysidna ma garanaayo hubkaasi macnahii tuutahaasi anaa iska leh hoteelkaasan anaa dhigtay wuxuuda meesha ma ku celinaya mise kuma celinaysid madaale waa la handaday markii la handaday gacan kalou dalbaday isaguna taliyaha ciidamada asluudta federaalka soomaaliyeed u dhashay maryland taliya shub ayuu wacday isla markii hubkii isagaa la wareegay mahad salaadda meel aada ka dhowdahay kuuma iman karaa la yidhi sidaasay hadda ku kala joogaan xasan sheekh maxamuud uu wacay madaale wuxuu ku yidhi madaxweyne tanaa jirta anaa imaan doonouu yidhi xasanna aada buu u xanaaqay sidaasaa lagu kala maqan yahay horta stress badan baa jira haddaba madaale waxaan rabnay inaan u sheegno madaalow in lagu cunaa la rabaa سفر كان ترى ده بدن اد آدي سيد اد يسيد اسكيره قداش هذا اللي جا اديكته هتلا ده عدة قشة او توتة الدولة ده كون قشة هذا هو اكتاي مركع اديك انا ما كوف السرايو يعني توتي عيدا والباب عصب توتي سال قاتة هذا معني عيدا كان مجال هذا اللي جد وحسن شيخ محمود هوسي ما نايم الحين على الصومالية توتي سي ماشوك كان كا الشك ما اتصلت يهوب هتلا وكون ديار صدي already مال بالرواين لجلا الله بابي يو. already meel buu qorsheynaya mahadsalaad inuu ku dhufto hoteelada cidda gashaa waad ogtahay madaale marka waxaan rabnaa inaan u sheegno saaxiibo ani mucaaradaan kugu ahay maamul ahaan aniga aadana dowladaadii iyowaa kasoo horjeedaa laakiin waa kuu digaa waxaa la rabaa in lagu cuno ragga la cunayaad ka mid tahay jagada hadda lagaa qaadi rabo maalmaha soo aadanna waxaa ka shaqeynaya mahad salaad iyo saaxiibadiisii oo daljir ku biiray oo isbahaystay habargidir baa rabta jagada inay kaa qaaddo ninka iyaga dhiba ee waxbuudhan inuu meesha yimaado ma ogola axmed faal qof kaley rabaan dhexda in lasoo geliyo ma ku guulaysan doonaan mise ma ogi lakiin in lagu tuuraayo terms... way caddahay tuurista waxaa ka weyn ninaw in lagu dilo oo lagu sharqoolaal rabaa jacket qarax ah ama maarkayse gaari miino siday doontaba ahaato ama hotel aa ku jirtid offensive in lagu qaado ama xarunta ayaan dhaweyd xarunta gobolka banaadir markii la galaayay waad ogtahay sida aad u sigatay a hadda ka horna waa sheegay waxaan dhahay waarikow iyo guddoomiyaha gobolka banaadir waxaa la rabaa in lagu cuno isla xarunta gobolka banaadir sidii engineery reso saasaan life ku sheegay markii dambena xaruntii gobolka banaadir waaricow ma joogin adna maalintaasi waa ka baxsanayd laakiin inta ku dhimatay waad ogtahay madaalow warka aan kuu sheegayn uu soo baxaa ka hor aan sheegay xaruntaas gobolka banaadir in qarxya lagu geli doono waarikow in kursiga engineer reso lagu cuni doono waasheega anig xaruntaas waxbaa ka dhici doonaandahay wuuna ka dhacay waa badbaade marka wareegaaga masar iyo meelahaan yaree annaga tallaabada aa qaadaysid waan ognahay meel walba xalay hadda gubadley aa wareegaysay mise beenaan sheegaa madaalow yacnii informationka step by step aan ula soconnaa guddoomiye xalay gubadley ma wareegaysay idaacaduhu inta badan ma sheeg ma wareegaysay mise ma wareegayni saasaan ula soconaa inay ku dilaan bay doonayaan xasan sheekh maxamuud waxaan u sheegaa aniga indhaha markaan isku qabtoon kala furo waxaa ii soo baxaysa xasan sheekh aakhirkiisi habargedir aa dilaysa si ay ku dishaba haddii mana tiisi aan imaan waa gooni laakiin habargedir unbaa dili doonta isagana saasay u eg tahay mahad salaad baa u dhammayn doonaa say u eg tahay waay tuutiiisa aba lala gashanaayo hadda waay cabdi casiis lafta gareen madaxweynaha mayland kaariya qoor qoor madaxweynaha galmudug ee hirshabeelle madaxweynaheeda cali guudlaawe waxay u socdaan garoowe puntland bay ka degayaan maxay u socdaan siciid cabdullaahi deni ig iga ergeeya ayaa la yidhi yaa yidhi xasan sheekh maxamuud markii baydhabo shirkii maadaama tobanka bisha may shir lagu qaban doono wadatashiga qaran magaalada dhuusamareeb ee gobolka galguduud ee galmudug state haddee shirkii ayaan dhaweyd baydhabo lagu qabtay mayland wadatashiga qaran la ee kama soo qayb gelin siciid cabdullaahi deni imaaraadkana saaxiibka koobaad uu leeyahay waa deni ugaadaya marka saa awgeed cabsi waxaa haysa xassan sheekh maxamuud in ma arkaysee siciid deni uu ka soo qaybgeli kari waayaa shirkaasi marka ninkan bal aniga ilama kulmaayee ordaha soo dhege dhegeeya soo indha indheeya waxa uu doonayo saas daadan daawan karin walaalkay iska baxo marka isku soo wada dub macnihii ergadaasna saasay uga socotaa bal waxa uu qaba ninkaasi halaga warkeeno siciid cabdullaahi deni marka garow way ka degi doonaan saaxiibada haddaan idiin sheegay saddexdaas xasan sheekh maxamuud afarta sano inuu dhammaysto dhibaatay ku noqon doontaa sida muuqata sababtay tahay haddaan la hallin majeerteenku waxay taagan yihiin isagaam ridaynaa majeerteenu waxay leeyihiin haddii sida aan rabna aana loo yeelin xasankan ka taqallusaynaa ra-iisal wasaare xamse cabdi barre maanta markii uu soo degay garoonka dadaa loo waayay garoonka horta biyaha ka buuxsamayba dadaa loo waayey soo dhaweeya ninkaan ilaan habeeno fara badan oo dhuumasho ku yimaaday markii dambe marka maadaama mooshinkiisii laba boqol uu ku dhow yahay dhoolatusbuur rabay inuu sameeyo si dhoolatus uu usameeyo oo cadow jebin uusameeyo wuxuu rabay garoonka in lasoo buuxsamo eeroboortka dad uu qaadi waayo la dhaanteeyo mashxarad macneh shirib wax walba loo sameeyo cadow jebin diyaaradda laba saacadood buu saarnaa ra-iisal wasaaraha dad markii la waayey markaas kadib soo deg marka la yidri wuxuu yidhi waa in la helaa xildhibaanada iyo wasiirada oo golaha wasiirada ku jira markaasaa marka xabad xabad baa loo wacay xildhibaanadii oo hoteeladooda jiifa iyo golihii wasiirada macnihii ayaa la yidhi imaada waxa soo dhaweynayay golaha wasiirada iyo xildhibaanaday u badnaayeen sida ad u jeedeen oo waxa weeye awal kuma talagalsanayn laakiin markii dambe diyaaradda gudaheedu ka wacay sidiia lagu keenay hebel imow grong hebel imow grong hebel imow grong hebel imow grong marka waarikow isagana musiibadaasaa ku dhacday e, maarkayse adoo aroos dad digtay oo lagu imaan waayo weligaa maaragta adoo bariis iyo hilib karshay alla bari sameeyey hal qofna kuw imaan waayay waarikow diyaaraduu ka soo degay qof u yimaado waayay nasiib darraa ku dhacday markaasuu halaalo u wacay makmaba soo degaayuu yidhi cabsi maxaa jira aniga ma arkayse kamarooyinkan wax la geliyo shacabka loo sheegaan rabaa adowjabinaan rabaa mooshinaa igu furan ma fahmaysaa marka ceeb allah asturo kolay meeshaasi fashil baa taagan ma jeerteen waxayba doonayaan xasan sheekh maxamuud haddii sida ay rabaan ay ka waayaan nin ma jeerteena in madaxweyne uu noqday ba doonayaanba ciyaartooda meeshaasay mareysaa marka sheekadu waa hadha-hadha waarikowna macnihi dhibaata haysata daadad baa nahaaya dhib baa nahaaya waxaas idinkaa ku sheekeeya waxaa weye dadkan manihi kursi bay ilaashanayaan briiskooday ilaashanayaan madaalana waa lagu maqan yahay in la shirqoolo oo la dilo ayaa la rabaa madaalo iyo mahad salaad aad bay isugu dhaarteen aryaa booshashkaygi iyo qoryahayga maadoo xunoo abgaala iga qaadi karaa iyo ma arkayse habartaa u sheeg sidaasaa dhex martay waxba kuu qarin maayo meel xun bay maraysaa xawaadlana waad aragteenoo macnihi waaba soo bandhignay shalayna waa ka hadlaynay waxay qabteen hub gorgor ay leedahay gorgor hubkeedana waxaa weye dma arkayse ciidan kaloo haysta male gorgor io haramacad keliya hubka gaarka turkida ayay wataan iyaga qalabkaasay wataan habargadir baa u adeegsatay hubkii qaranka soomaaliyeed markaati anaga sawirada waan haynaa waxaa wey hubkii gorgorka qaaska ahaa meel kale aan laga helaynin waxaa gacanta ku haaya hawaadle marka awaadle hubkii qaranka soomaaliyeed baa lagu dilayaa isagana odmara hoteelada yaa geli jiray yaa dadka fududeyn jiray hada waad ogtahay muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddi eba wou arkaya sahaydana badso safarka waa uu dheeryahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftan la isu dhiibayay la isma siinay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa